daawadayaal halka warkaasaad ka daawaneysaan xilligan waa telefishinka caalamiga s b c haatana wararka dibada iyo wliba asiyo abshir baarlamaanka nigeria ayaa taageeray in magangelyo la siiyo madaxweynaha gambiya xildhibaanada nigeria ayaa codkooda ku taageeray in madaxweyne yaxya jaamaca la siiyo magangelyo haddii uu aqbalayo in awooda uu si nabad ah ku wareejiyo saacaduhu waxay ku socdaan si xawli ah haddaba dadaalka lagu xalinayo qalalaasaha gambiya waa in la xoojiyaa ayay sheegeen xildhibaanadu madaxweynaha nijeria mohamedu buhaari ayaa la filayaa in uu maanta oo jimco ah gaaro gambiya isaguna nijeria ayaa iyaduna u jawaabtay maamulka gambiya hogaamiyaha gambiya ayaa isaguna diiday natiijadii doorashada dadaalkiisa ayaa loogu tala galay in lagu fududeeyo heshiis lala gaaro yaxyo jaamac si dalkaasi uuna qalalaaso uga dhicin xafiiska madaxweyne buhaari weli kama uusan hadlin codaynta baarlamaanka hogaamiyaha mucaaradka ee xilka ku guulaystay adama barow wuxuu ku adkaysanayaa in sagaal iyo tobanka bishan u noqonayo madaxweynaha dhabta si kastaba ha ahaatee yaxya jaamac wuxuu sheegay inuu xafiiska sii hayn doono ilaa maxakamada sare ay go-aan ka gaarayso oin natiijada doorashadii diseember lalaalo wuxuuna ku doodayaa wuxuu doonayaa in natiijadii doorashadii diseember lalaalo wuxuuna ku doodayaa in wax isdoomarin la sameeyey aqalka wakiilada nijeria wuxuu madaxweynaha ku boorinayaa in jaamac uu ballan qaado ingabaad amni laga siinayo dalka nijeria ciidamada suuriya ayaa ku eedeeyay israa'iil inay duqaymo cirka ah u geysteen garoonka diyaaradaha ee dimashik weeraro is-dabajoog ah ayaa gilgilay goob ciidan oo ku taala caasimada dimashik ee suuriya wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee suuriya ee sana ايا شاكتا ان اسرائيل وحي كاشي مدى اي كوحاد قدوبتا دانقا كلا اي دمشيق سيدو كلا نا وكالدو وحاي باهي سايور اي كاشا عسكري كاتر سن اي دمد السوريا اساقو شاكا ان ديالا دها عدوغا اسرائيليون تو اي كوحاد قدبان اسلام مركاسينا اي دورغان تالا اكوري دين داسي دا, دا تنا اي كودعين اقا غاركا غرونك ديالا دها اي موسا وارركاس ايا صوبي بالي ريد waxaa kaloo ay ku tilmaameen weerarkaas inuu ahaa dagaal aan laga fiirsan oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalamaa gudaha dalka syria wariyo ka howlgalo wakaalada wararka ee france bres ayaa sheegay inuu maqlay dhawaaqa qaraxyo dhowre islamarkaasina olal aada u baahsan uu ka dilaacay gudaha garoonka diyaaradaha ee muusa ee ciidamada sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay b b c da inay maqleen dhawaaqa sideed qarax oo taxano ah islamarkaasina dhaliyey dab fara badan oo ka kacay isla garoonkaas ku yaala daanta koonfureed ee caasimada dimashaq garoonkaas muuse ayaa ah goob saldhig ah, da ah, u ah ciidamada suuriya dhanka kalena israa'il ayaa sida caadada u ah aan wax faallo ah ka bixin weerarada ay inta badan ka geysato gudaha dalka suuriya obama ayaa bidhen siiyey abaalmarinta xorriyadda madaxweynaha dalka maraykanka barack obama ayaa xalay guddoonsiiyey ku-xugeenkiisa joy birdhan bilada xorriyadda oo ahaa bilatan ugu sarraysa ee uu um, madaxweyne maraykan ah uu qof siiyo xaflad da ka dhacday aqalka cad khamiistii shalay ayuu madaxweyne obama si lama filaan ah u siiyey joy birden oo isaga oo yaaban islamarkaana qiiraysan guddoomey biladani madaxweyne obama ayaa ku ammaanay ku-xigeenkiisa bidhen shaqada dheer ee uu waddankiisa u qabtay muddada tobanaanka sano ah bidhen oo ilmaynayay ayaa u mahad celiyey qoyskiisa iyo weliba madaxweyne obama